بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مدن قدومية مدن ياشا لبدا أقل برلمان كفدرالكا صوماليا دبلوماسيين هدي جوغان مرتي شرفتا مدن يال يمروين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي شرف ويني إن المان تهرتين كاخريو قرش هيجا وحقبت كدولة نما أو كومن هدي اللي دورتو مدح وينها دول جمهورية الفدرال كاهي الصومالي تاريخ نولايت كيجا ويسكدر يهي ما ولا أخري كرو نلاقيه ولا يقام بنا هاي سو ففاسنا وحنو دي بقول دي قدور الشلا وحن سيني خشوا كوبيا إن أنا هاي من مدبدا سو شقي هذا بدنا الدولة كسو شقي إلى لحدنا يجي لحدي مدبدا وأنا شقين أو شغل الأسئلة قرآن ويسكجرتي مدروفة جري ويا دي هور الدرتود صدقني الله بسنو أو شغل دولة ديالا بان هيي لغا سو بلابا بانكي دحا صوماليا إلا آن نغضي مدحوينيه دولة دا قبولات كبولان أوغو دميسي لابد يكون أفرية طبانكي سداد دي جناري وحان واح برشو برتيشان يلواتن سنو وحان كو قاة شهادو يين وكالو قو قو سنو واجرين وحان استاسد دح شهادو وآه لابا دا شهادوينك لو يقام بشلارك مد قناسي يمال دغالها مد حريرك عالمي يو سياسة دا يو مسترد مامولك يو مارين تا من أمريك بسوق عاتي يو أنا وسمين يو بي اج دي وحان كالور لي هاي صدح دي بلوما وحان كو كالا قاتي ميلك لقبسان بابليك هيلث ستاتيسكس بانكين ان فاينانس أفكي كو قرايا بيني كشيغيا iyo luqadda ingiriiska kuma koobna inta waxaan ka soo shaqeeyay oo aan ka qayb galay shirarkii nabadgelyada Soomaaliya dawladda loogu dhisaayay shan shir baan ka soo qayb galay waligaa qoray ma qaadan jabhad kama mid noqon de dawladdu ciidamada hayd oo la diriirayeen jabhadoona waan anoo shaqeynayay bay dhalatay hase yeeshee kama aan mid ahayn hay'adihii la eedeeyay loo bixiyay guul wadayaasha iyo nabad sugidda iyo midna ma ahayn bangeedan joogay waxaan wax ka dhisay dowladdii Puntland oo ahayd dowlad Soomaaliya aan ka goyntii ugu horreysay Soomaaliland oo iyadoo goosashada sheegtay waa naga horreysay waxaan ahaa wasiirka maaliyadda oo miisaaniyaddii dowladda Puntland cagaha u dhigay waxaan noqday wasiirka qorsheynta oo shantii sano oo qorshihii ugu horreeyay labadii kun iyo lixdii sameeyey waxaan noqday madaxweynihii Puntland oo aan ilaa hadda marag ma doontaa wixii aan ka soo qabtay saddex sano hadda aan ka soo maqnahay aan ciidamadeedii dhisay waxaan maanta ina horgeynayaa waxa weeye wixii aan ka soo shaqeeyey ayaan ku raadinayaa madaxnimada dowladda Soomaaliya anigoo ka mid noqday maanta baarlamaanka tobnaad golihiisa sare oo federaalka oo ah kana aan ku raadinayno midnimadii Soomaaliya oo dowladdii fogaatay oo Soomaaliyeena ku raadinayno inaan ku soo celinno kuwa xoogaa iyo gooni isha saadhahayo iyo dibeeshiinta iyagoona kooban u baahan sida Puntland oo kale iyaguna ay aqbaleen oo ku dhawaaqeen meelaha laga taagay dowlad goboleedyada oo ah dhismihii baa la taagay laakiin weli labo rafiinaha u baahan inay isbixiyaan u baahan maamulku inuu shaqeeyo u baahan amniga iyagu inay wax qaybtooda ka qaataan u baahan iyagana aan hagaajino sidaas baan doorashada maanta ku raadinayaa haddii ilaahay idmo qorshaha aan doonayo inaan ku qabto isagoo kooban baa inii sheegayaa lama dhammaystiri karo mudane guddoomiye mudanayaal soomaaliya maanta baahideeda koowaad waxa weeye sugidda amniga qaranka si loo helo nabadgelyo iyo xasilooni taama oo suura gelin karta waxqabadka dhabta ah ee dowladnimo ee loo baahan yahay dalka in laga hirgeliyo. Taa haddaan la helin lama heli karo dowladnimo taama.
oo ah iska joog meesha muuyo fadhiyo miiska kululay ama kursiga kululay waxaan ahay laguma heli karo. Mudane gudoomiye mudanayaal, waxaan si kooban idinku soo gudbinayaa qodobada aan doonayo inaan xoogga saari doono haddii aan la idmo oo la ii doorto madaxnimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Waxaa ugu horeeya sugidda amniga, amniga qaranka. Rag badan baa ka hadlay, haddii wax ka horeeyan jiraa ma jiro, nin walba garashadeeda waa leeyahay, qorshe waa jiraa. Dowladihii naga horeeyey ama ku meel gaar ahaadeen ama tan hadda joogta, kolley qorshe waa sameeyeen. Waxaan damacsanahay inaan qorshaha dib u eegid ku samayno, sababtoo ah nabadgelyadii la rabay sidii la rabay uma socoto. Marka qorshaha way wax ka xun yihiin, waa in dib igood loogu sameeya. Waxaan xoogga saari doonaa in la xoojiyo ciidamada qalabka sida oo hadda jira, noocyadooda kala gedisan, xoogga dalka Soomaaliyeed qolada lagu magacabo SNA, kuwa nabad sugidda, kuwa gaargaarka ah oo ah sirdoonka, ciidamada badda oo magacaan u jira, udaana waa ka jiraan, laakiin halkan weli ma arag marka bay soo qabteen. Iyagana waa eegi doonaa, dib u eegid baa lagu samayn doonaa. Ciidamadu ee waa gacnihii dowladnimada, haddii gacanuhu ku goon yihiin waxaa qaban kadid ma jirto. Nin gacana laa muxuu qaban kara? Wax ma qoran karo, ma fariisan karo, mana weesaysan karo. In afka wax loogu guro mooye. Ciidamadii kuwii waaye arag ahaayo duqoobeyna way joogaan, hadda saaka kuwa halka ku arkay. Waxaan war heli dhugu wlin maa weli waa soo taagantiin anoo kalaa tihiin, wax ma qaban karaysaa? Talaanu haynaaba iyo waa qaban karayna, iyo kuwii gacanta wax ka qaban lahaa, labadooda waa jira. Waxa weeye meesha ay laayeen in laga kabo waa in la siiyaa mushaarkooda oo joogtaa. Dadka soomaaliyana waa inay bixiyaan, maaha in ajnabi ku tiirsanaadaan. Ajnabi hadduu ku tiirsanaado waa la waayey. Rikaato hadhow muxuu haya, waxay waxaasaad fulin weydeen, deeqdayadii waa la noqonnay. Wallaahi wayna ka goynaynaa. Aad ku hoggaansanaatid inama dhaqayso, haddii cidda daacadnimo ay ka tahayna waxay la qabtaanna waa inay mariyaan nidaamkeena dowliga oo markaa lagu bixiyaa dowladduna ay bixisa. Mudanayaal, waxa weeye ciidanka amniga oo saas u dhisan oo mushaalkiisa hela oo adeega oo hawsha ku galaayo hela, maalintii hawsha galaayo uusan u irkan oo yidhaahda biyo cabaad hala la siiyo ama dadka waddada maraya uu shaxaado, amni ma sugi karo. Waa inuu adeegiisa helaa. Saraakiisha madaxda looga dhigaayaan waa inay nadiif yihiin oo ay ku hayn karaan siday waagi horan jiray miisaaniyadiisa iyo nidaamkiisa, ee ayn jirin askari ah, askari jinni miyaa la yidhahdaa, ghost soldiers, kaasu wuxuu shido ku yahay oo dhib ku yahay askariga runta ah oo dhimanaya wadada taagan. Maaha inaan halkan keliya ku naanaysayo, xataa meeshaan ka shaqaynayo Puntland waa jiray, laakiin weli dagaalkeedu waa socda, anoo dagaalkeedu weli ku jira oo tiro wadna meelba wadna. Waa dhibaato jirta oo dowladdii hore burburtay aakhirkeedii soo bilaabantay. Marka haddaan taan la helin wax la helaya ma jiro. Saraakiil nadiif ah oo kuwii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu aasaasay oo kale kuwaasaa samayn kara, oo madaxdeeda iyo kala dameynteeda iyo hierarkigeeda intay samaysataan wixii loo garto ku ekaada, iyagana la daryeelo, tiidhinta la daryeelo, agoontiisa la daryeelo, caafimaadkooda la daryeelo, xeryahooda iyo agabkooda la siiyo u dhan. Cunaqabataynta la sheegaya laga saaro, ciidamo kale ay u hayaan rasaasta aakeega u buuxinayaan markay hadhow ka dhaqaaqaan iyaga cadowgu haynayo, taasu ma dhaqayso, nabadna lagu sugi maayo. Halkaas weeye iridda laga soo galaya dibudhiska Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay qorshe dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo qaran. Wax badan baa lagu dhawaaqay shirarka caalamiga ahaa, oo anigu waan ka qayb galay oo shanta ahaa maamuloa lagu dhisay waa laga hadlaayey. Laakiin waxaa hadlaayey oo isu imaanaya inta xukunka qaybsanaysa, ta inta xukunka qaybsanaysa maalintaas hadday wax wada u qaybsami karaan meesha ma yaaliin. Haddii markaas qayb ee xukunka ku adkaato qaybta kale, waxa leeyahay dib u heshiisiin ma jiro, wax aadiya mucaar. Qaar baa dowladaha dariska aadiya kasoo jeensanaya, qaar baa jamciyaad kale oo ay ka mid yihiin meelo kale oo hadda iga qarsoon aadaya oranaya namaal geliya waxba ka hirgelinay gawo ma leh. Haddaana anuu ku jirin wax loo dhan yahay waxaa noqon doonaa adeeg, ma noqon doono wax loo dhan yahay xafiiska. Xafiisku dadka ma wada qaado, boqol madaxweyne ma jirto, kun agaasi maguud ma jiro, kun muxuu ahay wasiir ma jiro, baarlamaanku waa tirsan yahay 329, haddeer bay nagu badan yihiin oo u baahan yihiin
markii dib u eegeyn baarlamaanka lagu sameeyo, dastuurka lagu sameeyo in tirada la dhimo si ay u noqoto tira aynu bixin karno, miisaaniyadeena ka bixin karno oo noolaan karta sida hadda ninka iga horreeyay sheegayay u nool, sidaasuna inama anfacayso. Waxaa loo baahan yahay dib heshiisiin baa loo baahan yahay oo heer community level ah ama degmo. Meelo badan baa waxaa anagu ku magacaabaa hot spots oo community wes haysto. Markaa kamida waxaa ka mid a Beledweyne area, intaa xusuusan ay raalli ahaadeen xildhibaanada ka yimi halkaa, maalin walba halkaa qabaa'il baa diriray iyo degaan baa lagu diriray iyo maxaahaye ugaas baa loo diiday inuu talada wax ku yeesho iyo waxaasaa meeshaa ka jira. Marka halkaas dib heshiisiin baa u baahan tahay, markana waa la og yahay iyadoo waa sheeko caana. Al-shabaab baa hadda qolo ku biirtaa, baan weerar ku hayaa, waa la isku laayaa. Waxaa loo baahan yahay dadkaasi dib heshiisiin la dhexdhigo ayaa loo baahan yahay. Waa heshiis degmo gaalkacayo area iyo cadaadiyo dhuusa mareeb waxaa la isku hayaa maamul, waa inay jirtaa ciilqab degaan waa jiraa, iyadana heer maamul baa lagu dhammaystiri karaa, waxaana ka shaqayn karaa cid loo saaray oo xurmo dadka ku leh iyo hay-adihii dowliga ahaa oo dhexe iyo kuwii maamul goboleedyada oo la shaqaynaya, maaha kuwa iska soo horkejeeda iyagu dirinaya maaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, heer waxaa loo baahan yahay qaran oo dib heshiisiina. Heer qaran haddaan loo heshiin oo siyaasadda laga heshiin, haddee waxay noqonaysaa marka weligii hadba anuu kuma jiro looma dhamma baa weligaad soconaysa. Hadday saa tahayna soomaaliya waa loo harayaa marka u dambaysa. Dadku af soomaaliga maaqaasi wada yaqaan, waa loo harayaa waxa weeye anagu meesha waa ka baxaynaa, cid kale wax iyaga qaadanaysa, hantida iyadiyo dhulka iyaga qaadanaysa, saasay soo baxaysa. Marka waxaa lagu ducaystaa ilaahu aan laynoo haray, islaama waa ku ducaysan jireen, islaamaha ugu fiican communityga yaraanteyd baan maqli jiray, ilaahu aan naloo hari, ilaahu aan naloo hari. Mudane guddoomiye, mudanayaal, heerka dib heshiisiinadoo qaran waxaa qabanaya hogaamiyaal madax ahaan jiray ama magac ku leh oo ka imaanaya ururada bulshada, culimaau diinka ku jira dhexdhexaadka ah oo iyaga aan loo aqoon inay daraf yihiin. Waxaa ku jiraya odayaal siyaasadeed, waxaa ku jiri doona aqoonyahaano aqoon u leh oo lagu kalsoon yahay sida loo sameeyo conflict resolution ama dib loogu heshiisiiyo. Dib heshiisiinta waxaa ka mid noqonaya dib u eegista dastuurka qaranka iyo hirgelinta federaalka, nidaamka federaalka ah. Dib heshiisiin qaran wey, dib heshiisiintaas qaran dastuurka federaalka xuquuqdii dowlad goboleedyadu ay lahaan lahaayeen oo nidaamka lagu baahin lahaa, khayraadka sidii loo qaybsan lahaa, awoodaha siyaasadeed sidii loo qaybsan lahaa ayay imaanaysaa, oo dadku uusan weli ka wada dheregsanayn in laga dhergeliyo, la furo barnaamij dib heshiisiinta ku wajahan, hirgelinta ku wajahan federaliska sidii loo hirgelin lahaa, dadka ku qanciya ilaa garaasruudka inay gartaan dhantu meesha ugu jidho, adeega la gaarsiiyo degmooyinka, maamulada la xoojiyo, lagana shaqeeyo inay say dakhli ku heli lahaayeen, mid lagu taageero marka hore iyo mid iyagu ay iska urushaan si ay ugu adkaadaan, bal wax kaleba iska daaye biliiskooda inay masuufka siin karaan si amniga u sugo oo degaamada oo uga adkaado amniga inuu sugo, kii dibadda ka xiga ama cid kaleo ka awood badan oo dhulka la degan iyada dowladda dhexaa hawshaa la qabanaysa oo qayb ka noqonaysa. Marka arrintaasu waa dib heshiisiintii qaran oo dastuurka iyo nidaamka federaalka soo maraysa. Halkaasaa waxaa soo gelaya wadahadalka dowladda Soomaaliland oo hadda iyadu go'aansatay inay Soomaaliya ka goodo, laakiin aan ognahay in haddii la qanciyo ay Soomaaliya ka mid noqon doonto, maxaa yeelay jamhuuriyaddii Soomaaliya oo lixdankii midowday bay ka mid ahayd, welina xididkaasi waa qoyan yahay oo ma dhiman, dad badan buu qoyan yahay oo jira oo aan ogahay inay golahan fadhiyaan maanta. Walaalayaal, waxaa ka mid a qorshaha aan ku doonayo inaan madaxnimada Soomaaliya aan ku qabto waxaa la yidhaahdo qorshaha dib u dhiska qaran. Waddankeennu waa burburay, burburku maaha daarihii baa burburay keliya, magaalada Xamar waan arkay, waan ku wareegay dhexdeeda intaan ka arki karo wadooyinka, magaaladii caanka ku ahayd taariikhdii qarnigii 11-aad la yidhi waa la dhisay oo Soomaaliya keligeed
downtown lahayd la yaqaan, meelaha darfaha ah oo xamardaye hodantaan xamardaye ka mid tahay, waa laga dhisay daaro dhaadheer, waa ku arkay kuwaasoo kale hargeysa waa kusoo arkay, garoowan waa ku arkay, waa laga dhisaayo iyo gaalkacyo iyo intaan tegey. Laakiin taariikhda qadiimka ahayd oo magaaladaas ay lahayd waa burburtay, in lasoo nooleeyay ka mid noqonaysaa burburkay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira burburka maskaxadeed, burburka maskaxadeed oo fikri qalada la kala qaatay, cuqdad la kala qaaday, ee kalsoonidii ay luntay. Qofkii meel isu taago yidhaahda hawshaasaan qabanaya, ama meel ka madaxa la yidhaahdo reer hebel baa halka haysta, halkaasu waa reer hebel, waad moodin in muraayadda wejiga ay kaa dhigan tahay tabeella reer hebela, kaasoo waa hore la aasay oo la aasay afartameeyihii waagii 13-kii Soomaaliya calanka u qaaday ay aaseen, xoriyaddana lagu qaatay, aana ku soo baraaray laakiin dhimatay, oo inagu aynu dilay cid kalena aynaan ku eedayn in lasoo nooleeyo kalsoonidaas, oo loo qaado kambeyn caama oo sidinkii Jarmalka ahaa oo la odhan jiray denasisione, dadka maskaxdiisa in laga tiro naasismigii Jarmalka markii dowladoodii ay soo noqotay, innagana inaynu la diriro saddexda qoriga iyo qaadka iyo qabiilka inaan la diriro saddexdaas, inaan dadka ka dhaadhicino, laakiin amniga u ah fure amnigana aan ka wada shaqayno. Intaasoo dhan waxaa saldhigu noqon doona amniga haddii la helo in lasoo nooleeyo hay-adihii dowliga ah oo loo yaqiin state institutions, baarlamaanku institutionkii uu ka mid yahay. Haddii hawshiisa uu ka baxo, isagaa masalkii lagu dayanayo noqonaya. Saldhigga baawarka dalkan adduunka isaga waay, maaha isagu tiifka codaday doorteen. Maxaad laydinka baryaya aniga ay doorto Soomaa? Dee waxaad ogaataan inaad saldhigiteen, anuguna idinkaa idin ka mid ah. Haddii aanan ku guulaysan madaxnimada, idinkaa idin ka mid noqon doona. Wixii innagu aynu samayno baa Soomaaliya u ahaan doona. Madaxdu hadday xumaato oo lala xisaabtamo ma ku dhacayso. Laakiin hadday ay u barteen ama ay caado noqoto ama innaguna aan ka filanno inay baahideenna daboolaan oo aynu iyaga dibadeenta u noqonno inay innagu mushaarina siiyaan, waa dhow aynaan la hadli karin afar xuli xishood ay Soomaalidu tiraahdaa hadday ma shaqaynayso. Marka u horeysa waa in baahida baarlamaanka la daboolaa oo lagu daboolaa dakhliga dalka ka soo gala. Haddii la doono ha loo qaybiyo dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, taas qorsheheeda in la sameeyo weeye. Ninka qofka xildhibaanka ah, gabdhaha iyo raggaba in la daboolo baahidooda nololeed, degaamneed, amni, in la sugo weeye. Maaha meesha hadda aan taagannahay aan maanta aan fadhino iyo inta u dhowdha waxaa degan dowladdii fulintii baa degan, dhaxanyaa ku wada meersan, ciidamadii amnigoo dhan baa jooga, dadka inta kalena waxaa loo waray wixii ku dhici lahaa ku dhacee. Cid isweydiinaysaana ma jirto, baarlamaanku waa isu ka mid yahay. Maalinba hotel baa lagu weeraraa, waxa loo jeedaana waa iyaga. Waxaa leeyahay dowladdaas oo la eedaynayo bay samaynayaan, bay iyagu u yihiin saldhig bay u yihiin. Marka ma shaqayn kadho, daryeelka koowaad waa inuu baarlamaanku helaa. Haddii anigu maanta lay doorto aan baarlamaan ka mid noqday, haddee waan dabooli karayaa. Waxaana inii sheegayaa haddii baa soo qabtay shaqadaas, waa soo daboolay baahid baarlamaan, waa soo daboolay anigoo ah wasiirka maaliyadda oo Puntland 2002 markaan noqday ayaan daboolay. Markaan madaxweynaha noqdayna adeegoodii iyo serviskoodii iyo waxay u baahnaayeen oo dhan waan samaynay, cidna uma baahnayn, amnigoodana waa ka shaqaynay, dagaal amniga ku nool yahayna waa samaynay. Haddii meel kale la waayo loo sameeyo, haddii aan buurtaana la qaybsamayo ama buur kale aan awoodayna, haddii aan laydno ilo meel aan buur ahayn lagu nabadgelinayo ama meel kale loo wareejin doona, waxaa la odhan doonaa magaalo la ilaalin karo oo meelahan haddii doono afkooyaha noqoto ha lagu ilaasho xildhibaanada. Laakiin haddaan amnigooda la sugin, xildhibaanadu ma fugan karaan. Amnigu waxa weeye midka psychologica oo maskaxeed iyo midka physical ah oo jirkaaga, labaduba waa inaan amni ka tahay. Alcaqlu saliim fi jismi saliim. Waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuq. Musuqmaasuq Soomaaliga weliga baa jirta. Musuqmaasuqa gabayadeena Cabdulxasan buu ku jira. Musuqmaasuq Soomaaliga waa meheradeed. Ogaagaa lacagna kala goobay ma jirin, midaa geeli iyo dad wax ka soo qaadi jireen baa la kala badsan jiray. Mise qof aan dembi lahayn baa waxaan maqli jiray, waa xujoobay. Qof aan waxba dhihin baa la xujin jiray. Kolley waa jiray, gabaygaasu ma baxeen. Soomaali musuqmaasuq waa meheradeedii
soomaalina kolley meesha daraawiishta waa ku wada jirtay kolley wax la ogaaday weeye. Waxaan ognahay anigu aana nina weydiinay, musuqmaasuq wuxuu riday dowladdii sibilka ahayd 1969 markii baarlamaankii la boobay. Haddii waad ogtihiin meeshay dhacday, madaxweynihiina waa tii lagu dilay, ciidamaduna meeshay ay markaas qabsadeen dalka, iyagoo markaa dadku taageero ka haystay oo ay ku taageereen, iyagoo aan aqoon ciidan meelu qabsado waxa ka imaan doona aakhirka u dambeeya, oo aan dadku waayo arag u ahayn, aqoon cilmina u lahayn, Amerika Latina iyo waddamadii Afrika inqilaabyadu ka dhaceen siday ku dameeyeen. Ayaamihii hore way fiicnaayeen dadka qaar hay-ad sheegto, laakiin guud ahaan dalka amnigiisa iyo gacantay ku haysay, laakiin 80-iyo aakhirkiisa markii la gaaray isaga sheekayn mayno. Caradu waa liiqliiqatay, musuqmaasuq baa galay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii musuqmaasuqa markaa la diriray, la dirirka aan la dirirayna shaqadii nala ka saaray, aniga nin kaloo magaalada jooga bankiga dhexaan markaa gaasiba guud ka ahaa, maraggii baarlamaanka ku jira, qof marag aan gashanayo baarlamaanka ku jira. Waxaase inii sheegaya maxamed siyaad ma ahayn qofka musuqmaasuqa, waa laga adkaaday anagu nala jiray, raggii ka hooseeyaa ka adkaaday. Anaguna halkaasaan ku baxnay bankigii Soomaaliyeed oo ganacsiga xoolihiisa dadku lahaa halkaas ku baabay, dhalinyaradii markaas madaxda ka ahayd oo annaga naga saartay iyo rag ka shaqaynaya baa qaatay, waana baabay Soomaaliyeed halkaasi ka burburtay. Marka musuqmaasuq iyo dowladnimo iyo nidaam hirgala meel ma wada galaa. Waxaa loo baahan yahay qofka shaqaynaya in la bixiyo jaarkiisa, isaguna inuu shaqeeyo. Hadda saaka waa layna dhaliilayay, anugu 9:00 iyo barkii baan imi subaxnimo, mesaj lay soo diraa soo raacay baarlamaankuna mar damu yimi. Sideeda mushaar ma leh ama shaqaalahaada ama baarlamaanahaada madaxweynahaada hadduusan qofku shaqeyn, shaqaalaha ka shaqeeya dhismayaasha iyo meelaha joornalyeriga loo yaqaan yoomiyada, markuu maanta shaqeeyo 8 saac baa galabtii la siiyaa intuu shaqeysta. Ka sibil serbentiga bisha markuu shaqeeya mushaarka la siiya, ma jiro xuquuq ka horeysa waajibaad, waajibaadkaaga fuli markaasa xuquuq helaysa. Sidaas waa inay noqoto accountability systemka adduunka lagu shaqeeyo, oo annagu aan ku barbaaray aana doonayno haddii aan Soomaali dib u dhisayno oo aan shaqaynayno inaynu hirgelino waa kaas. Haddii aan taale helina iyo inaan isulurin meeshaan ka shaqayn kari mayne, aynu iska iibino oo inagu aynu minahana qaxootiha nala siiyo waddamada aan ku ordayno, oo aanaan haddeer anagu qaarkeyga aan u waxnay, laakiin saa rabtay waad ugu noolaan karnaa nabadgelyo iyo inaad muxuu ahay ku taageeraan haddaadan maanta waxa qudo tahayn iyo meelaad degto, laakiin shaqada aad rabtid oo dadka aad ula simanta ka heli mayso waddamadaas. Waad ogtihiin dadkii caruurtii taariibay badda ku dhammaaday meesha ay ku dameeyeen daraag iyo xabisyo iyo taariib iyo qoomi ku jiraan. Marka taas baa adduunka ina haysata haddaynaan dalkeenna inagu isu taagin oo aynaan muwaadinimadeenna isu taagin oo calankeenna aynaan taagin oo waxa aynu ka baahnay inaan wada qaban qof keliya fool ma dhaqo. Madaxweynaha haddii meel loo doorto oo aan lala shaqayn ma shaqayn karo. Anigu haddii lay doorto dadkaan ka shaqaysiinaya waana soo tijaabshay kullaan. Marka inta madaxweynaha ka ah waxba ma qaban kareen dadku ila shaqaysa dadkaan ka shaqaysay, ama haadeen xirfadlayaal, ama haadeen hay-adihii dowliga ah amniga qaybisa kala gedisan, ama haadeen baarlamaanka, ama haadeen judiciary-ga garsoorka oo aan dar yeelay. Haddaan runta inii sheego, garsoorka maalintii aan qabtay Puntland 400 times ta mushaarka waa laba laab, iyo gaadiidkoodii adeeggooda kalsoonidoodana waan helay, amnigoodana waa sugan. Markaasay shaqeeyeen. Waxaan daryeeli doonaa adeega aasaasiga ah ee bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontada, iyadoo la baahinayo oo maamul goboleedyadu ay qaybtooda qaadanayaan wixii tabarana dowladda dhexe ay ku taageerayso toosin mashaaric u raadin gacan qabasho waxay u awoodi karo. Waxay la tahay magaaladan xamar bay dowladda dhexe ku tirsan tahay dekedmadi airborkeed inay kafayn karin intaas oo dhan, laakiin qorshaha loo samayn karaa ama dibadaha laga helo meelkaa laga helo qorshaha dib u dhiskuna kuma imaan karayo. Baryo wuxuu u baahan yahay waddanka in la isku dhiso. Waddanku khayraad buu leeyahay, khayraad dabiici uu leeyahay, beero wuxuu leeyahay, xoolo wuxuu leeyahay, kalluun lagu qiyaasay in sanadkii 400 milyan oo dollar inay kasoo geli karo. Haddaynu ka saaro burcadbadeedda hadday waa iska dhammaatay, laakiin burcadbadeed kala jida midda xadaysa oo maraakiibta iyagu jiriifka loo yaqaan joogta, oo inagu aynu si adduunka international standard ah aynu intaynu u intifaacsano aynu khayraadkeena kama soo baxno. Waxaynu leenahay macdan, waxaynu leenahay gaas, waxaynu leenahay batrool, iyagana
inaynu maalgelino oo ganacsigeena dadka ku jira oo iyagu tareedka keliya ka shaqeeya hay-adihii maalgelinta ah oo shisheeyaha oo farsamada hayay iyo kuweena localka oo hantida haysta intaan la isku daro la soo saaro way isku dhisi karaa dalkeena. Kaabayaasheena burburay baynu ku dhisi karaa oo ay ka mid yihiin wadooyinka. Waqtigii baa soo ciriiriyoomay, waxaa iscuraan lahay inaan waqti xoogaa inta ka badan haysto. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa midda u horeysa u dambaysa. Waxaan dar yeeli doonaa barakacyaasha iyo dadka xeryaha qaxootiga ku jira oo ku dhibaataysan say usoo noqon lahaayeen markaan amniga sugno. Waxaan wax ka qaban doonaa shaqa la'aanta dhallinyarada. Waxaan u samayn doonaa xirfado ay ka shaqaystaan oo farsamo. Waad ogtihiin hadda dhismaha dalkeena ka socda waxaa la keenaa Hindi iyo Pakistaane iyo Bangladesh. Maxay u baran waayeen kuweena meelaha farfadhiga u tahriibaya in loo sameeyo weeye iskuulladii ay ka baran lahaayeen xirfadaha iyo in lagu dhiirigeliyo inay xirfadaha ka shaqaystaan. Waxaan la diriiri doonaa balwada iyo anshaxumada. Waxaanu samayn doonaa barnaamij wacyigelina oo ah al-amru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar, khamriga iyo qaadka iyo daroogada iyo waxa xun oo dhallinyarada ku baahay in lagala diro ilaa heer degmo la gaarsiiyo iyo heer isteed iyo heer gobol. Wadaadaduna iyagoo midaysan ay qalabkooda qaataan oo ay barnaamijka ka qayb qaataan ayaan ku dadaali doonaa. Ugu dambayntii waxaan ii sheegayaa halkan waxaan ku hayaa, waqtigu waa yar yahay, dastuurkii 60-kii oo Soomaaliya ay lahayd. Dastuurkaana weli waa marjac Soomaaliyeed weeye. Dastuur kasta oo la sameeyo wixii laga waayo kanaa la aadaya ilaa la dhammaystiro dib unoqosho lagu sameeyo dastuurka oo dib loo eego oo la dhammaystiro oo laga sugaayo dowladdan hadda dhalan doonta iyo baarlamaankan laga sugaayo. Waxaa ku yaala qodobkiisa koowaad, waxaa ku yaala Soomaaliya waxaa iska leh dadkeeda keliya baa iska leh, ma laha hal qof oo intaa loo doorto wuxuu doono sameeya oo ku takrifala iyo koox yar ama xisbi ahaato ama ha ahaato qolooyinka hadda magacyada yar la baxbaxay oo tirada badan oo noocyada badan oo jabhadaha yaryarka ah oo magac diineed sheegta oo aanan garanayn meel sheekhyadoodu joogo iyo goorta nebiyadoodu soo degeen aanan garanayn, in maaragtay ay ahaato dadku wuxuu leeyahay u siman yahay oon lagu kala sarrayn ayuu dastuurka qodobkiisa koowaad qoraya. Wuxuu sheegayaa diinta Islaamka inay tahay diinta dowladda, maaha kooxo. Dowladdaa diinta iska leh, shacabkeedaa leh, diin kale ma leh dalku. Qodobka afraad waxaan idiin sheegayaa waddanka waa mid markii loo eego dhulka, baddiisa, jasaayirkiisa, cirkiisa, muxuu ahaayeen meelaha badda intaad intifaac ku leedahay iyo inta dalka ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa hal dhibico waddankaa ka mid ah inaan variation lagu samayn karin ama waxba laga bedeli karin haddii baarlamaanka Soomaaliyeed awsan, haddii meel laysku qabto awsan isku raacin waxaan aftayaa lagu yihahdo quatro quinti, shan meelood afar meelood ma isku raacaysaan haddii la yidhaahdo dhibic ama 10 kilomitr baa muxuu ahay la goynayaa. Wax ka yar miyaa lagu gudbin karaa? Baarlamaankan awooddaa iska leh, wasiirna ma leh, prime minister ma leh, madaxweyne ma leh, dowladda executive-ka ma leh, waxaa iska leh baarlamaanka idinka ah sharciga dalka wixii dejinaya. Madaxweynuhuna waxaa laga rabaa ninka imaan doona inuu yahay shareecadda Islaamka, ninka hogaaminaya dalka, tukada diinta Islaamka ku sugan, waxbartay, yaqaan, ku dhaqma ayaa laga rabaa. Anigu hadda wadaadley ma yaqaan, laakiin wadaadadu iguma khashiisan karaan diinta Islaamka. Allah waa aqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.